الرحيم ما انتوا عمالين أربعة وحن مركل سوقي معنا كلن كي قلها شعبك وساكي برلمانك قدومي سي قدومي سعودية وحن نسيب دراء مالين تي اللبات سبت دي لصور دافيا يا برلمانك صومالي وحو باقدي كورم لان ما انتنا سيدو كلي كورم لان ايو باقدي مركاني وحن ليه اللبا ايضوت يا جرتا ayd kuwad wa gudoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saaki qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee waqti hore yimid ee 9kii yimid iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa in la yiraado koromkii ya baaqday oo aan wax talaabo laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin waxay keenaysaa maaragtay masuuliyad darro marka waxa fiicnaan lahayd gudoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan iimaanin ee maaragtay isagoo aan fasax ahayn isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka horta waa in taas eedaas ay qaataan gudoonku waxa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan qofka Soomaalidan hadda aan joogno dadkan baarlamaanka qaarkiis maba ogo mas'uuliyadda saaran marka waa inay jeebkooda ka arkaan waa inay hadii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa gudoonku inayan kaliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta waxuu u baaqday koorom la'aan koorom la'aan haddii uu u baaqday sababteeda in naloo sheego oo intaa wax ka badan naloo sheego oo tallaabooyinka la qaadayo la sameeyo ayaa maaragtay mas-uuliyadda maaragtay waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiima aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada ee afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dowladda ay u hayaanan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka waa mas-uuliyad saaran xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraan ay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo idmaday samaynin sharciyahana hor yaalla waddankan xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan wii aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin waxaa yaalla sharciyo maanta la rabay in la qabto waxaa jira kuwa naloo keenay oo aan rabnay inaan ka doodno waxaasoo dhan ma qabsami doonaan haddii kulanka baarlamaanka uu soo xaadiro sidaa darteed waa inay mas-uuliyaddaas qaataan kullakum raa wa kullakum mas-uulin can racyatihi waa dad maaragtay mas-uuliyadda qaada ilaahana kula xisaabtami doono qof kastana waa inuu mas-uuliyaddaas qaataa gudoonkan waxaan uga baahannahay inay tallaab qaadaan haddii kale baarlamaanka soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii maaragtay hadda labadii jeer ee hadda la balamiyey ayuu mari doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin.